oo maalmihii la soo dhaafay ay xiisad colaadeed ka taagnay deegaanka Dareer Weyne ee hoos yimaada degmada Ceelaf Weyne gobolka Sinaag. Waxaa qaar ka mid ah dadweynaha uu dhaawac ka soo gaaray dirirtaasi colaadeed la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Waxaa saaka dadweynahani la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee caasimadda Hargeysa halkaasi ku booqday gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ay wadeen Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, isagoona mid u soo dul istaagay dadkani bukaanka ee la keenay isbitaalka weyn ee caasimadda Hargeysa. Markii uu booqashadiisani soo dhameeyey, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu halkaasi warbaahinta kula hadlay, isagoona si qoto dheer u faahfaahiyey socdaalkiisani uu ku yimi isbitaalka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: xisbi ahaan waxaan maanta soo booqanay dadkii reer Somaliland ee ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Dareer Weyne. Alxamdulillah rabbil caalamiin, intii badnaydaan soo aragnay xaaladooda way fiicnayd, dhaawacyo way qabeen, laakiin intii badnayd xaaladooda aad bay u fiicnayd. Marka hore intii dhimatay baan Ilaahay naxariis weydiinaynaa, qoysaskoodii iyo Soomaaliland waa ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna, inta dhaawacaana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad sariic ah, in Ilaahay bogsiiyo oo caafimaad siiyo. Mar labaadna waan ku baaqaynaa baaqii nabadeed aanu ku baaqnay hore ee ahaa in colaadda la joojiyo oo dagaalka la joojiyo. Sugidda amniga iyo dhammaystirka colaadda waa waajib iyo xil saaran xukuumadda. Waxaanu jecel lahay xisbi ahaan tallaabo kastoo lagu sugayo ammaanka inaanu gacan ka siino xukuumadda iyo salaadiinta iyo cid kasta u kacaysa hawsha, hadday culimo tahay. Laakiin waxaa xilkaasi saaran yahay in heshiisyadii hore la fuliyo ee ay ku heshiiyeen, iyo in colaadaasi soo noqon, iyo in maanta ammaanka la sugaba. Xilkaasi waa xil saaran xukuumadda, iyadana laga rabaa inay fuliso. Dhanka kale, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu ka jawaabay hadalla maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: waxaan umaleeyaa madaxweynaha maydan fahmin mar aniga imu eedayne. Telefoon buu ii soo diray, waa runtii waa mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigoo Beure ma jooga, wuxuu igu wargeliyey in colaadii halka ka dhacday. Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Waxaanu anigii madaxweynuhu isla qaadanay inaan baaq nabadeed ka jeediyo arrintaa. Baaqii nabadeedna islihaas saacad kadib baan ka jeediyaa anoo Boorama jooga. Wax kaloon ka ballanay madaxweynaha, anna waxaa ku yidhi dee xilku idinku idu saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Marka madaxweynaha waxaan jeclaa inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Cirro xilka laga rabo. Waxaa Xaliid Maxamed Koosar iyo Cabdisamed Cali Axmed wararka telefishinka caalamiga Star TV gudaha magaalada Hargeysa.